waxa hadana ii suurto gashay inaan la kulmo gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Tarsan. Mudane, waxaad nooga warantaa maadaama shirkan intiisa badan uu ku saabsan yahay dib u dhis iyo horumarin mashaariic iyo horumarin, intee le'eg baad ka filaysaa inuu gobolkaagu ka heli doono? Horta waddanko dhan baa laga hadlahay oo gobolka bes lagama hadlahayo annaka, laakiin saddexda arrin oo laga hadlahayo muhiim buu noo yahay. Horena waan u sheegnay saddexdaas arrin. Warqado paper oo conceptigana waan ka haynaa waa biyaha iyo korontada iyo jidadka. Saddexdaas waxaan aaminsanahay haddii laga hormariyo waddanka, haddii laga hormariyo gaar ahaan magaalada Muqdisho, haddii laga hormariyo waxay la tahay dadka shacabka inta kale inuu shacabka ku filan yahay. Marka aad baan u taageeraynaa arrintaas, waana soo dhoweynaynaa. Aad baad mahadsantaa. Waxaa haddana ii suurto gashay inaan la kulmo afhayeenka dowladda Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso. Mudane, waxaad nooga warantaa shirkan maanta halkan ka dhacaya iyo waxa uu ku saabsan yahay? bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore, Somali Channel aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa sidaad ummadda Soomaaliyeed uga qabtirtaan warbaahinta. Saa la socotay, shirki maanta ayuu furmay magaalada Istanbul. Waa shirki labaad ee ka dhaca magaalada Istanbul oo dowladda Turkiga u qabata arrimaha Soomaaliya. Ujeedadiisuna wuxuu ahaa balbacdama xilli kala guur la joogo in arrimo fara badan wax laga qabto. Dowladda Turkiga runtii aad iyo aad baan waxa uga mahadcelinaynaa sida ay u danaynayso ama ay diyaar ku tahay inay Soomaaliya wax u qabato. Shirkan waa shir looga hadlayo sidii investment Soomaaliya loo gashan lahaa maalgashi, isla markaana wax looga qaban lahaa arrimaha horumarinta hay-adaha iyo horumarinta maaragtay arrimaha dhaqaalaha oo dhan. Waa maaragtay dowladda Turkiga waa la socotaay, waa dowlad runtii usoo jeesta arrimaha Soomaaliya si walaaltinimo oo ka duwan sida baasha caalamka ayay ula dhaqantay, oo ay runtii timid dalkii oo abaaro iyo macluul aad iyo aad u baan ka jirto, laguna guuleystay in Turkiga iyo dadaalladii sameeyeen in dad badan macluushii laga badbaadiyey, in ay hoy iyo u sameeyeen dadkaas iyaga ah, kadibna ay u soo jeesteen mashaariic horumarineed oo ka mid ah waxbarasho, caafimaad, iyo iyagoo mustaqbalka dhallinyarada ardaydeenni siiyey scholarship oo ilaa hadda 2,000 arday in ka badan ay waddanka Turkiga joogaan oo ay wax ka baranayaan. Erdogan, ra-iisul wasaaraha dalkan Turkiga, booqashadii uu ku tagay xamarna waxaa moodaa inay beesha caalamka oo dhan ishii u furtay oo hal mar usoo wada jeesteen oo aad aragtay London in shir lagu qabtay. Ujeedadan waxay ahayd bal bacdamaa Turkiga usoo jeestay tartan inuu caalamka dhexdooda ka dhex dhacay. Marka annaga waxaan qabnaa in shirkan shir muhiim u yahay Soomaalida, shir muhiima xilliga kala guurka soo afjaridiisi, shir muhiim u ah inuu dowladda iyo mas-uuliyiinta geliyo maaragtay energy ah in ay qasab tahay in Soomaaliya marxaladan ka baxdo marxalad ka fiican hesho. Waxaa kaloo jira injineer in la isla dhexmaraya xan hoose oo ah in dowladdu ay rabto inay waqti ku kororsato oo aan waqtigii loogu talagalay doorashada la qaban. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd? Runtii dowladda iyo madaxda qaranka waxaa ka go'an in xilliga kala guurka ama kumeelgaarka uu soo afjarmo 20 August ma jiri doonto wax ku darsasho ah. Shacabka Soomaaliyeed ma ogola, beesha caalamka ma ogola, madaxdii ma ogola. Marka waa tan keentay in ra-iisul wasaaruhu mar alaali markii uu yimid uu ku dadaalo sidii loo hubin lahaa in xilliga kumeelgaarka la soo afjaro iyadoo muddo 8 sano lagu guuleysan waayo. Waxa ugu horreysa sameeyey waxay ahayd in roadmap Soomaali laysu keeno, roadmap la wada saxiixo, roadmapku uu waqti mucayiman wixii la qaban lahaa iyo meesha loo guuri lahaa leh. Tii marka waxay noo sahashay inaan ku taagnaano dariiqaas isaga ah oo maanta aan marayno marxaladiisii ugu dambeysay oo ah in madax dhaqameedyadii ay soo xulaan ergadii ansixin leh dastuurka, kadibna ay soo xulaan baarlamaan kooban oo taya leh oo mateli kara shacabka Soomaaliyeed si loo helo dowlad taya leh oo rasmi ah oo dhalata 20 August. Waxaa kaloo jirta shirkii lagu qabtay Addis Ababa kadib in madaxda dowlad goboleedada qaar Puntland iyo Galmudug ay ka biyadiideen shirkan. Maxaad isleedahay arrintaas sabab ay u tahay? Maxaadse ku qancisan hadda ilaa kuwa kasoo qaybgalaya? Runtii cabashada horta waa mid maaragtay jirtabay ahayd. Sidoo kale dowladda xitaa wasiirka dastuurka wuxuu soo saaray uu ka hadlay. Annaga waxaan dhaliilnay habka maaragtay bulshada rayidka loo soo xulay iyo oday dhaqameedka oo runtii loo arkay in waqtigii ku habboonaa uusan markaas ahayn. Laakiin waxaa moodaa arrimahaas oo dhan dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulada ka jiraba dalka waa ay ka wada hadleen. Arrintiina waa la soo afjaray. Haddana dhammaan madaxweynihii Puntland iyo Galmudug labadaba waxay ku sugan yihiin shirkan isaga ah oo ay ka qayb galayaan. Marka arrimahaas waa soo afjarmeen. Waxaana mahadiisa in Turkishka ay nala fahamtay in waxa annaga aan danaynayn inay tahay
in waqtigan yaroo noo haray uusan daahid dambe naga gelin si loo soo afjaro xilliga kala guurka. Iyadana isku waa isla afgaranay. Okay, waxyaalaha aadka ay soomaalidu baryahan u hadalhayeen waxaa ka mid ah dastuurka iyo sida ay ku suurtageli doonto ansixintiisu, maadaama muran badan uu jiray oo qaybo badan oo bulshada ka mid ahi ay qodobada qaar doodo iyo cabasho ka keeneen. waxaad nooga warantaa rajo intee la'eg baad ka qabtaan in waqtiga loogu talagalay dastuurka lagu ansixin doono? Runtii horta dastuurku waa dastuur Soomaaliya iskale. Dastuurku waa inuu matala Soomaalidii, waa inuu danahooda iyo aayahooda ka taliya. annaga haddii aanaha dowladda Soomaaliyeed marnaba ma aqbalayno dastuur aan u cuntamin ummadda Soomaaliyeed sharafteeda iyo diinteeda iyo karaamadeedana aan maaragtay meel uga dhacaya. annaga waxaa naga go'an in dastuurkaas uu noqdo dastuur dhammaan caladihii lagu sheegay oo dhan ka baxsan oo ah mid hagaajinaya horumarkeena iyo socodkeena. waxaa kaloo iyadana xusid mudan dastuurku inuu keliya ku hirgeli karo oo keliya marka afti dadweyne la qaado. inta taas laga qaadayana maaragtay kumeelgaar ahaanayo wax lagu dari karo, laga bedeli karo ilaa iyo inta afti dadweyne la qaado, iyadana ma dhowo. xitaa dowladda cusub ee dhalanayso waxay ku shaqaynaysaa dastuur oo si kumeelgaar ah si ay u sameeyaan doorashooyinkii dhalin lahaa in qof walba oo codkiisa si xora u dhiibto. marka arrimaha dastuurka waxaan isleenahay weli waa wax socda waaye, soomaalidana maaratay muhiim tahay inay qaybtooda ku qaataan. haddana weli fursado badan ay jiraan, laakiin dhammaan ciladihii dhaliilihii sida qaldan loo sheegayna dhammaan wax maaragtay sida loo sheegay uma jiraan. la fadhiisto ra-iisul wasaaraha dowladda kumeelgaarka Madan Cabdiweli. ra-iisul wasaare, ku soo dhowow Somali Channel. aada baan ugu mahadsan tahay qadadi maanta iyo sidii wanaagsan idaad noo soo dhaweysay. waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha ah, shirku maanta wuxuu qaybsan yahay laba qaybood oo ah qaybta maanta socota horumarinta iyo waxaa ku saabsan iyo qaybta siyaasadda ah. sida muuqata qaybtii horumarinta maanta shirka gabagabo ku dhow yahay oo guul buu ku dhammaaday. rajo intee la eg baad ka qabtaan ajendaha siyaasadda oo berri laga hadlayahayse muxuu yahay? maanta waxaa laga hadlayay afar nuqdo oo muhiim ah waa dhanka horumarka ah, waxa weeye biyaha iyo tamarta iyo jidadka iyo abaaraha sida looga hortegi lahaa, resilience waxa la yidhaahdo. marka afarta waxyaabood muhiim bay noo yihiin, sababto waxaan rabnaa Soomaaliya waxay ka baxaysaa waqtigii colaadda iyo nabadgelyo darada, waxaana u gudbaynaa waqti deganaansho iyo horumar ah. marka waxaan rabnaa horumarka dhanka ciidamada iyo nabadgelyada inay la socoto horumar dhanka ah caafimaadka, waxbarashada, jidadka, horumarinta dhanka dhaqaalaha iyo horumar dhanka siyaasadda, wixii inay isla socdaan baa la rabaa, madoo mid kale inuu kaabaa la rabaa. marka ma rabno militariga, guusha militariga iyo nabadgelyadu inay ka dheerayso tan siyaasadda iyo horumarka, inta inay wada socdaan baa la rabaa. marka waxaan rabnaa kulli inay wada socdaan si Soomaaliya meesha ay joogto laga qaado, meesha ay tahay inay gaarto la gaarsiiyo. waxaa kaloo jirta in ay jiraan time frame la idin qabtay inaad ku dhammaysaan roadmapka ama steps-ka oo aada waqti ku qaataan, markaa rajo intee la eg baad ka qabtaa in ay idin hirgasho oo aad sidii waqtiga la rabay aad hawsha dhammaystirtaan? saan mar walba ku celceliyo waxa weeye annaga waxaana haysanaa shaqo mucayana oo la rabo in la qabto waqti mucayana ilaa September 6-deedii markaan roadmapka saxiixinay, ilaa haddana shaqadaas mucayanka ahi waxay ku hirgashay waqtiga loogu talagalay. hadda inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in sidii loogu talagalay ay ku hirgalaan, sababtoo ah malihinba yacnii option kale iyo maaragtay doonid kale, waa inay hirgashaa August 2022-keedana. waxaan rabnaa Soomaaliya oo nabadgelyo ah sida ku qoray roadmapka oo la xoreeyey, la xasiliyey, maamul loo dhisay inta dhiman, Soomaaliya oo leh dastuur cusub, Soomaaliya oo leh baarlamaan, Soomaaliya oo gasha jawi siyaasadeed oo ah dowladnimo taama dila yiraahdo. aada baad umahadsantahay. haddii ay dhacdo inaad ku soo noqon weyso jagadaada, maxaad jeclaan lahayd inay Soomaalidu kugu xusuusato oo taariikhda ku gala? waxaan rabaa Soomaalidu inay hal igu xusuusato wixii aan qabanay keliya in lagu xusuusto, maxay tahay in Soomaaliya aan ka xoreyno shabaab, Soomaaliya inaan ka saarno kumeelgaarnimo, Soomaaliya inaan u sameyno dastuur, Soomaaliya inay gasho dowladnimo taama inay hesho, intaas inaan lagu xusuusto rabaa, intaan qabanay weeye. aada baad umahadsantahay. kan ila jooga mid ka mid ah ergooyinka ka soo qaybgalay shirkan mudan ay ku soo dhowow telefishinka Somali Channel. marka koowaad, waxaad nooga warantaa ujeedada shirkan aad uga soo qayb gashay iyo cidda aad matasho? waad mahadsan tahay. marka ugu horeysa waxaan doonaynaa halkan mahad ugu celiyo bahda Somali Channel fursadan qaaliga. haddaan usoo noqdo su-aashaadii, magacaygu waa Dr. Maxamuud Xuseen Cige,
shirkanna waxaan uga qayb galayaa anoo matalaya jaamacadda Elo University oo ku taala Borama iyo anoo matalaya shirkadda kale ee la yiraahdo Alog Electricity Company oo iyaduna ah shirkadda power supply-ga ugu weyn gobolka Awdal. Labada shirkadood baan matalayaa halkan shirka ahaan. Marka maadaama shirki maanta looga hadlayay arrimaha horumarineed oo biyaha iyo tamarta iyo maxaan ilaahdaa waxyaalo kale oo farabadan ku saabsana, maxaad kala tagteen oo dhaxalgal ah aad oran kartaa shirka waxaanu kala nimid? Waa su'aal wanaagsan. Runtii anigu waxaan ka qayb galay qaybta energy-ga ama tamarta maadaama aan ka socdo shirkadda Electricity Company-ga. Runtii waxyaabo muhiim ah ayaana lagaga dooday. Waxaa ka soo qayb galay World Bank-ka oo jeergareynayay UNDP-da iyo ku-xigeenka wasiirka tabarta ee waddankan Turkiga aan joogno. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan marka la isku soo wada duubo ee muhiimadda la saaray waxaa ugu horreeyay in la helo institution power supply-gii maxaan ku rahay lagala tashado. Talabaad waxay ahayd in Soomaaliya iyo Somaliland, Puntland, dhulka Soomaali doctor dhanba laga caawiyo sidii loo yareyn lahaa qiimahan shidaalka ah ee Soomaalidu isticmaasho ee $1 ama ka badan kilowattkii oo ah waxa adduunka ugu qaalisan. Sidii loo yareyn lahaa? Maxaa lagu yareyn karaa? Waa in laga faa'iidaysto kow waxaan renewable energy la yiraahdo oo waa tabarta qoraxda iyo tabarta dabaysha. Labadana waxa la cadeeyey meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, khaasatan Somaliland eeriyadeeda waa meelaha ugu sarreeya speedka ama xawaaraha dabaysha ku socoto, waana area potential ah. Marka labadaa waa laga discuss gareeyay. Waxaa kaloo anagu wafdigaygii eela matalayay iyo Alog aanu soo jeedinay waxay xagga training-ka iyo tababarada la siinayo dadka Soomaaliyeed ee energy sector-ka ku jira, iyagana in institutions-kii dib loogu dhiso sidii loogu tababar lahaa jiilkii baritoole farsamadan ka qayb qaadan lahaa. Waxaa kale oo iyadana lagaga dooday energy-ga jaban oo Itoobiya oo agteeda ah. Haddaad eegto waxyaabihii aada looga dado waxaa ka mid ahaa Hargeysa iyo Borama. Runtii Borama waxay 10 kilomitir bay u jirtaa korontadan jaban ee hydropower-ka ee Itoobiya, taas oo 3 senti iyo 4 senti kilowattkii ku iman karta, halka ay maanta ka tahay dollar ama $20 ay ka tahay. Waxyaabihii aada loola dhacay bay ka mid ahayd Hargeysa waa in ka yar 120 kilomitir ayay u jirtaa, ama 100 kilomitir in ka yar ayay u jirtaa Wajale, oo iyadana Wajale maanta sida aan joogno qayb ahaan korontada Itoobiya waxaa lagu heshiyay in la siiyo. Marka taana in qaybtaana ay Turkigu iyo donorskii kale joogayba ay ka caawiyaan Soomaaliland iyo Soomaaliyaba ayaa lagaga hadlay.